عيد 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 ما انت عيد وانا اكسن عيد عالم كودا وماني معانه عدل نسيه عيد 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 ما انت عيد وانا اكسن عيد عالم كودا وماني معانه عدل نسيه عيد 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 ما انت عيد وانا اكسن عيد عالم كودا وماني معانه عدل نسيه عيد kulanti wacan wanaagsan dhammaantiin baa daawadayaal meel kastoo aad joogtaan halkani waa telefishinka qaranka soomaaliya ku soo dhawaada barnaamijka salaamaha dadweynaha ciida oo maalintii labaad oo ugu talagalay telefishinka qaranka soomaaliya in asxaabta iyo ehelada iyo asxaabtaba halkan aad ka salaamtaan islamarkaana si toosa idinkaga imaanaya studiyaheena magaalada muqdisho barnaamijkeena maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 1 bisha Agoosto 2020 maalintii labaad ee ciidul adxa ayaan u dabaaldegaynaa ciid wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal meel kastoo caalamka aad ka joogtaan barnaamijka si aad uga soo qayb qaadataan waxa aad inaga soo wici kartaan taleefanada shaashada aan idinkugu soo qornay idinkoo halkan ka salaami kara eheladiina asxaabtiina iyo ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan cid waliba oo dabcan aad ku gaari weyseen inaad la hadashaan ama aad u tagtaan ama aad ciid wanaagsan soo tiraadaan intaba barnaamijka waxaa idin soo jeedinaysa anigoo ah maida muxiyadiin dhiblaawe waxaan ku furanaynaa mid ka mid ah heesaha ciidda iyo farsamo yaqaaniinteena mid ka mid ah kaalimaha sugaanta oo ay noo soo xuleen daawasho wanaagsan ayaan idin leenahay عيد العافية عيد العافية عيد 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 وناكسن
أنتم بخير دوام. عرب الإسلام كيد الكبار إيد العافية أداني مضو واستحق ليا إيد العافية. عرب الإسلام كيد الكبار إيد العافية أداني مضو واستحق ليا إيد العافية. صلاة عيد وذت كذا إيد العافية صلاة عيد وذت كذا إيد العافية. عيد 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 ونكسن عيد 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 مبارك كل عام وانتم بخير دوام. عيد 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 ونكسن عيد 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 مبارك كل عام وانتم بخير دوام. عشيرة عيد وعيد ونكسن عيد العافية على عينو صعبت مني عيد العافية. عشيرة عيد وعيد ونكسن عيد العافية على عينو صعبت مني عيد العافية. وضع عيارنا عيد مبارك عيد العافية وضع عيارنا عيد مبارك عيد العافية. عيد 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 ونكسن عيد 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 مبارك كل عام وانتم بخير دوام. عيد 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 ونكسن عيد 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 مبارك كل عام وانتم بخير دوام. عيد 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 ونكسن عيد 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 مبارك كل عام وانتم بخير دوام. عيد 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 ونكسن عيد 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 مبارك كل عام وانتم بخير دوام. عيد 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 ونكسن عيد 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 مبارك كل عام وانتم بخير دوام. عيد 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 ونكسن عيد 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 مبارك كل عام وانتم بخير دوام. daawadayaal heeskaasi ciidda waxa uu daafur u ahaa barnaamijkeena salaamaha dadweynaha. waxa istuudiyaha ay la sugan sakriye khalif faarax oo barnaamijka la daadinay sakriye ciid wanaagsan maida ciid wanaagsan ciid ul adha wanaagsan ciid mubaarak adiga iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed ee daawanaysa meel kasta joogto iyo bahda warbaahinta qaranka soomaaliyeed ciidani runtii waxay ka duwanayd ciidihii hore oo dhan laba maalmood ayay يعني اسكو سو بيغمي او لبدوا عيد اها او يوم الفرح جمعيه ايمانتي عيد الاضحى هذه سكري عيد انا سنه كلنا هاي داوديال يا خدك كو جرا لي هاي داداش يا سنينا الو الو داودي السلام عليكم. وعليكم السلام. سو دو لو ما عنك جبتو عيد الاضحى سماح محمد نور صباح الخير جبتها سماح محمد نور aya soo dhawaan kulanahay sidee lagu ciido wadaag aya haya salaamaysa inta faqadkeeyo qaadiga taqaan daa ciid wanaagsan ayaan kulanahay qofka heega sakriyahay waatay daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay. barnaamijku waa barnaamijkii salaamaha dadweynaha oo maalmaha ciidda warbaahinta qaranku ay ugu talagashay dadweynuhu inay isugu gudbiyaan hambalyada ciidda iyo salaamaha. khadka telefoonka ee linelineka ayaad barnaamijka kaga qaybgelaysaan. waxaan haddana eegaynaa mar kale khadka telefoonka qofka ku jira. halo, asalaamu calaykum. سكري قفكاس طبعا وانا اسمح لنا انا هاي وحال غيا با عيلد دينا هو هو ذا تليفون كايا هي ستا مركا لو يير وات هاي داوده سو دوو عيد وناكسن ما انا مقليسا بخير مجد ايه هو استاذ محمد عامر بصوا دقمده وات
وقتها سالم محمد عانود حاضر أكتها هي قف سعودية الجنوبية وكنت على جلاب برنامج مكيسي هراء آدي آد وقتي أنا كفاية دي سنة يا مركا يات سي خاص أو سي جار أو سلامي سا قلبتها وقتها سالم كورن سيلو عيد الدقمدة هذا فرحدة يضمشات في عيدة تدوينها كل نور الدقمدة هذا سيدايبا يقول قيب سيدان برشا ذا كلام aad oo maadsan tahay saalim degmada warta nabada ee magaalada muqdisho ee xarunta gobolka banaadir ayuu naga soo hadlay saalim sidoo tilmaamay maaydoy waayahan dambe degmooyinka gobolka banaadir waxay ku tartamayaan arimaha dalxiiska degmooyin aan la tagi jirin baad maqleysaa dalxiis baa loo joogaa oo lagu damaashaadaya marka waa horumar ku soo kordhay caasimada aad iyo aad daawadaha xiga halow وعليكم السلام سودو ورال ما عيالك جبتو اي هاي سودو وين كلنا هاي ولال يا عيد ونكسن لي هذا السلام يسا waata aad baad mahadsantahay wuxuu naga soo wacay Haaruun Ganaane dabcan waa degmada la degmeeyinka gobolada dalkeena runtii fursad bay isagana u ahayd isagoo Ganaane jooga inuu halkan ka salaamayo iyo asxaabtiisa waata dawadaha xiga muwaadinka Soomaaliyeed ee xiga ay khadka telefoonka ku jira soo dhawow walaal ciid wanaagsan noogu celi hal mar Yusufo adigoo si degan u hadlaya xagga joogta magacaagu saddexan waa Yusuf Fatin adoo oo ku wada Yusuf Jeri oo joogo deegaanka Mareere gaar ahaan gobolka Shabeelaha Hoose deegaanka Mareere ee Shabeelaha Hoose sel ugu yahay Mareere waatay yaad salaamaysaa oo aad farxadda maalmaha ciid ul adha ama ciid arfo aad la qaybsanaysaa waxaan salaamaa madaxweynaha maxamed cabdullaahi faramaaj iyo qoyskeeda hooyadeeda abiya deen aadan doono iyo hooyadeeda xariifka dhawka iyo dhamaan walaalaydeeda ee inta ku nool dalka caalamka ee Soomaaliya waatay Yusuf Hussein waxaan rabaa annagu fursadan ka faa'iideysanayna adigana kaaga faa'iideynayna bulshada Soomaaliyeedna uga faa'iideynayna Mareere bal Soomaalida u sharax maxay caan ku tahay oo si gaar ah loogu yaqaan ma jiraan waxyaalaha caan ku tahay Mareere oo aad ku nooshahay waxaan caan ku tahay horta aniga waxa horta bilaa degmada aad gooy waxaan noo jirtaa 2 km waa gartay iyo waxaan caan ku tahay dadacsa iyo intee waxyaalaha Hello Dawood. Hello. Hello, assalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Soo dhawraad magacaalka joogto. Walaalayn waa Maxamed Nuur Ibrahim oo loo yaqaan Marende waxaan joogaa magaalada Xukuumadda Hoose ee Boqor.
محمد أوجو وحضر محمد سولو وكلنا عيد ونكسن حضور سيدي لوغ عيدي ما شاء الله وعافي أهد بارويني حضور ما شاء الله أهد الله أهد بارويني آه هاي أجعش هاي نطل كان عيد ونكسن كتر هذا والله شيء فكوري وحامل الله هاي عيد ونكسن أبيجي وقابيه وقدام الشكات سنكري وحامل الله يا دمان Hello, Mohammed. Hello. Why? How come I have to telephone? What? Dawada has seen who Nagaso Salami. Oh, Shaka Somalia, Santa Kurakip, so the Yelkis, but the Gmil Hudur or Kamida. ولكن هناك افضل من اجل ان يكون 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 هناك افضل إنا يلفت الكينو بهذا تبياش أو بهين تقارنكو وحيلتها هي فرصة بينه كلنا لأنه ندش فيها. طبعاً ده فرصة ولا سيء برامج وقارة. برامج وقارة وشلون لكن كل لفت الكيسة وحيلتها هي إنه فرصة كويا لنا كنا مركا بل هذيك ما كان يوم كان أيوة. إيه سلام سد ما وريه. سلام. واضح. سلام. خد كالتليفون كان ديب وقول له عونه ددوينها. أي فرصة بدن سين الناس إذا أي ما إدو الشيكتة أي يقول ليه أخذك التليفون كا يا كتير ماي وهي هاي أخذك التليفون كا طبعا داوياش وسوعي كان تلفون هذا شاشة التلفيش كا وآخرا أيوة طبعا سلامي كرا إهلو ذا أصحاب تو ذا يقف البودة أي أما تلفون كا غير ماي ما دهيني قلت جارى صورة دلويس عيدة هذا كا سومالي ده حلوه خانة ده اسمه حبيبي ودي اسكو سعيدستي سوي ما دو اسو سلاما ادي اد اد بي سوالو و فيعين رنتي يعني حريرنتا يا قراب السلامك يو يعني حريرنتا اصحابتا يدما المسلمين تولوا فحد عيده اد بي اسكو لقاتان ادي اد خط التليفون كا اينو ايغنو سو دو داوده مغاغا اي ميشا تشوكتو الو هاي حرمة لي فرصة دار سامي حوي هذه أت على سويدينا يا مدام ده تذكر إحساس وكلا إسكو محبين أو قبل فوق إيمان بدنا إسكو سلام يا سكري كل بده ما أنت أبغى أكع شغل شغل عيد يستمع دينا شلي عيد بي أهيد عيد الأضحى قلن كهرة سفع من سعيدي وأهل كي أصحابتي يبقى وقت في على سوقات لكن قلت ده مش غلط شوي أديت دعوة لا كتير عليها قطك وقت هاي دعوة سردو ما قاعد أقص الدحن يمشي أتشوك تد أتكسو قنت هاي أوكي وحن دعوة كشغل لرنان دجمة المركو مدرن وصل علي محمد علي سيد علي محمد علي دجمة المركو سردو سيد علي برامجك وبرامجك الددوينه سلامها الددوينها مالمها عيدة عيد الأضحى فرصة أنت بضم برامجك الددوينها الروسية ملك ستو أي ضلك يدي بدي بكتشو عن الددوينها الصومالية يا مركا فرحدي يضماشاتك لقي بسنة ساعة وسلام ساعة ذي وبرامج كان أمرنا أوكي بحمد الله ما نقول تفنيك جم بيشو يورياشو يعجبني مرك قعدت وحنا سلام يا مرحوين عن جمهورية الصومالية مرك استعد وحنا سلام يا أبيه معنا محمد إيه هوين إذا قريب حسين نور يا حاتك يا فاطمة علي محمد يا عرور كبيرة إيه وحنا سلام يا قريبي وجوت الدلك اللي تبديسه قارهان وحنا سلام يا أمور الصومالية مرو بالجوان مرك فكنا وحنا أمور بيتنا يا وزيرك وقافت الدين كوزيرك وحكومة يعني جوت الدلك اللي وزير شغنور وأه من إسكومال أنكو سوى كرمة إسكودوكسي أنا هاجمي مركا أسيني شيخ قاسي أنا سلامة كاري الله بإنكني مركو أدوى إنكني مركو أدوى إنكني مركو أدوى إنكني
سيد علي سي خاص روحان رجينيا إلى أن ولدت ما بحيد هذا السلام عليكم. متى راعي سجارك هو وين أوكي وحنا كلام يا محايا أذكرك شمور أوجوم حالي لها ودنك إنجليزي سلام في لندن ولكن عبد الله محمد أتيم جو بريطان وحنا كلام يا محايا معنك أو أني أسي خاص فرانك إيصابر معنا عبدالله أو فرانك إيصابري وحان سلامة عن ميتو لأتانك اسمونك عن سلامة يا مركة كلمة حقوق قتلنا يا ملاوينا من جمهور الصومالي نظامي محمد عبد الله فرماجو انت يا سلامة يا انت اللوي مقلقين مقلقين قرنية قدهان وسلامة ملوى وجنبي كجوان واتهي سيد علي ميل دير بدل يسو تيكستي دقوانا مركة عدي بل واحد نوغور انتا تدوينها كنو مركة عدي سيدي اي وقاقب قاتين مالمها عيد الأضحى أما بقى يؤيدين إيه حالة دقود إيه دقودة أوكي مركو رضو ما أمرو ملايب مركو أمني يدو ما شاء الله واي دسك الدقين ددو حواي محالي لها يعني أتويل فربنا الدقين وكل نوعا دسك هي مركة من العالمها وحلوطو بدر ونفسن ومعنا دولدين وإقدال ومحالي لها إكسون كو غالي شال إيمان تنسيو عن أيالو إيدي ما شاء الله وعيدا وعيد إيدي وبحياء وعري رمحلة غلاي ما شاء الله من هذا مركو أدى الجوي ودقيتها مركو وحلوط ما مكرام مليارو هذه أدمي وفع محايا لوقت بضن إلا الوصف دفنان في الوطن واحد قال لكم إذا المدن مرد يلضع هنا كده جواد ومدن ما شاء الله في أكل واي وحق راحي بلاي المدن ما شاء الله أدبى أمي المدن ومدن جن أدى وفع ملتي حتى مليارو بشوء قاعد يقول الآن بصلاتين مليارو مركو أمني إلا أدبى الفعل ما شاء الله وحاكم أحسن واتهي سيد محمد أدبال ما هتصنتهاي عيد وراكسان أيام كلنا برامج كوا برامج كي سلامة هدد وينها أبتا حقا أيام سكريوج علينا وير هلو داولة هلو السلام عليكم وعليكم السلام سولو ولا المقع يالك جوكتو مقع عيد وحاجة وقلبي قل مركلة مقعي ما إدوا وحاجة وقع بلدين واو ما إدوا اسكت مقع ونغطنا وفتان سو دوام قلينا على الله وين دوا عيد ونكسن بلدوين سيدي لو بعيد تفي عنا سراج الوزي كده ما شاء الله هاي يا تعيش هالكا نقاد عيد ونكسن كتر هذي وفا إذي سنة فرصة دان أوكسية تلفزيون كاقران في صوماليا وحن سلامة هوريدي أبح أمت علي يو حسلام عابي زاهد إبراهيم زاهد وإذا حليم محمد آدم دياشة إليلة إبراهيم زاهد نصر إبراهيم زاهد أبح إبراهيم زاهد داق إبراهيم زاهد صادق إبراهيم زاهد بمعار غير إبراهيم زاهد رجو عن سلامة وحاك الله سلامة أدي كان واجه سلامة الله يسلم الله ها وحن سلامة بري ما شاء الله تنتي عنا وسلامة هاي هاي عيدنا أحسن أيام أنا قلنا كلنا هاي أديه دمان داوديا شا جوجا مقالدة ما إذا بلدوين وحكمة هاي مقالين كأوقر حبضن دلكينا الصومالية بلدوين مركي أد مقشة أما لقشك أنا سجارة وحاها خشوف استهستي بلد وين الله أوكي ضاوضة حقيقة سكري ضاوضة حقيقة خدت تلفون كوتشرة أو دوني إنه برامج كقريب قال صدو مقع عاجة أو صدحن يمشي أدنى قصة وعلي أما أتكسو كنت هاي ألو ألو السلام عليكم سودو سودو ولا المشهد كسو كنت هاي هي مقع عاجة نوشي الو هرو صعب الو كفى اذا سفر صد قالي وي اي هي حرمه اللي اخذت التليفون كيك بحدك مسوي كل شيء اي هي الو اديك وقف قانا يو تلفزيون قاعد داوني سيد وخذك التليفون كان غلا هلاي برنامج كاسه تو سوجو جتا سو دو ما قالك جبتو أدوان رحمة هاي خد كي باك جو أي فرصة في عم بيرا ونقول هاي هدي أي هل كان يعني سلانتي إذا وجد بينا هاي عدي مركا الدنيا نسي بلانسي أبغى أنا ما إذا تلفونك بدوينا بدن بع
daqiiqad kastaba iska soo daba dhacaya oo jacayl inay halkan ka salaamaan ehelkooda asxaabtooda iyo qaraabada. Waa fursad daawadayaasha la siiyay. Qofka xiga ayaan jecelahay inuu yiri. Halo daawade. Halo. Halo daawade. Halo, asalaamu calaykum. Wa calaykum salaam. Soo dhow walaal, magaca halkaa joogto? Maxamed abu koro jooga? Degmada waajib. Degmada waajib. Adiya. Soo dhowa un kulana walaal. Waajib sidee lagu ciiday? Codkaaga isku day inaad kor u qaaddo, dadweyne badan baa ku maqlaya oo ku dhegeysanaya oo barnaamijka ku xiran. Maida, dadweynaha Soomaaliyeed waa maalinta kale oo ay fursad u leeyihiin, maalmaha saddexda ay fursad u leeyihiin dadka salaamaan. Inta badan waxaad moodaa inay aad u jecel yihiin dowladdooda iyo madaxdooda oo dadka ay salaamayaan madaxda qaranka ku jira. Aad ba mahadsan yihiin dadweynaha Soomaaliyeed. Khadka telefoonka daawadaha kale ee ku jira, soo dhowow magacaaga oo saddexan iyo meeshaad ku sugan tahay. Hello? Hello. Waa ku maqlaynaa magacaaga oo saddexan iyo meeshaad ku sugan tahay. Magacay waa Amna Cabdisaaq Axmed oo jooga degmada Taalaan. Waxaan salaamayaa abdiyaagiisi. Waa tahay Cumar Cabdisaaq degmada Kaaraan. Cumar, ciid wanaagsan. Hay Cumar, meeqa jir baad tahay? Da'daadu waa intee sano? Masha Allah. Waa wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo toban jir ah oo fursad u helay inuu barnaamijka ka qayb galo. Yaad salaamaysaa oo farxadda iyo damaashaadka ciidda la qaybsanaysaa intaad sheegtay, yaa kale oo ku daraysaa oo salaamaysaa? Hello? Hello. Waa ku maqlaynaa? Amran. Amran miyaa? Waa hagaag. Raali naga ahow. Cumar ayaan u qaatay markii hore. Amran dabcan waa gabar. Maasha Allah. Gabar Soomaaliyeed oo toban jir ah oo degmada Kaaraan ku sugan. Oo barnaamijka la soo xiriirtay waqti badan gelisay. Farxad bay noo tahay anaga iyo bulshada Soomaaliyeedba. Intii aad salaantay hadda ayaa kale ku daraysaa salaamaysaa Amrane? Masha Allah, masha Allah. Degmada aad ku nooshahay ee Kaaraan, adiga jooga oo wax badan oo ka socda oo ka jira halkaas ka warqaba, see looga ciiday adiga iyo ehelkii iyo dadkii deriska ahaa iyo dhammaan dadweynihii degmada? Si wanaagsana looga ciiday. Masha Allah, aad baa mahadsan tahay. Fursad fiican aad heshay, waxaan rajaynayaa fursadaha dambe inaad hesho haddii aad leedahay. Qofka xiga ayaan jeclaa markan inuu yiri. Halo daawade. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Soo dhow walaal. Waa soo waxay. Magacaaga halka joogto? Halo. Halo. Haa, waan ku maqlaa. Magacaaga halka joogto? Gobolka kadan jooga. Magacayga waa Sidiid Xaaji Aadan. Mawlid. Sidiid Xaaji Aadan oo jooga gobolka Gedo. Gedo halkay ka joogtaa degmadee? Aad iyo aad. Celwaaq sidee looga ciyaaray? Soo dhowow kulanahay. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in dadweynuhu ay ka faa'iidaystaan fursadan uu siiyay telefishinka qaranka Soomaaliya, ayagoo asxaabtooda iyo eheladooda salaamayo. Farxad bay noo tahay in daawadayaal fara badan oo meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka ayna soo wacayaan. Soo dhowow kulan walaal. Aad baad u mahadsan tihiin. Waa dhow waxay. Waana ku mahadsan tihiin barnaamijka aad daawadayaasha
kulansan adiga iyo yarka garabkaaga fadhiyada waxaan halkan ka samaynayaa hooyada iyo saariga xaliima sheekh yuusuf waa mahadsantihin dhammaantiin halkan waxaan ka salaamayaa hooyada iyo saariga xaaji xaliima sheekh yuusuf iyo abahe xaaji aadan axmed waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda qaaliga ah waxaan qaasatan si gaara u salaamayaa xaasaskayga igu dheer kala bixin shamso ibraahim digaale ee firdowso maxamed sheekh iyo dhammaan caruurtayda oo joogo dalka iyo dalka kenya qaasatan magaalada nairobi waxaan halkan uga hambalyeynayaa ummadda muslimiinta dhammaantood adiga iyo yadka kula fadhiyana sidoo kale adigana waxaa ileeyahay ciid wanaagsan madaxda sharafta leh ee dalkan sidoo kale waan dambaliyeynayaa iyagana ummadda muslimiinta meel kasta ay joogta waxaan leeyahay ciid wanaagsan aada wax nasiib fican baan inaga yiday annaga axadda cabsi aan naguma jirin oo coronavirus ah si fican baan international kaana ciid wanaagsan ayaa annaguna ku leenahay. Dabcan waa Saciid Xaaji Aadan oo naga soo wacay gobolka Gedo. Maida, ilaa iyo hadda dadka inala xiriiray iyo barnaamij ka qayb galay waxay u badan yihiin dad inaga soo tiigsaday oo khadka telefoonka inagu soo tiigsaday oo jooga goolaha dalka. Inta badanna waxa weeye dad kale oo caasimada gobolka Banaadir ku sugan way nala soo hadleen, laakiin waxa mudan in waxa weeye salaanto ay inta badan ka imanayso dadweynaha goolada. Waa hagaag. Daawadaha xiga ee khadka telefoonka ku jira, soo dhawow walaal magacaaga iyo meeshaad joogtid. Ciid wanaagsan baanu ku leenahay. Magacaaga iyo meeshaad joogtid noo sheeg. Si fiican ma noo maqlaysaa walaal? Waani maqlaa. Magacaaga saddexan iyo meesha aad ku sugan tahay. Noogu celi fadlan, dadweyne badan baa ku dhegaysanaya, codkaagana kor u qaad. Cabdikhadir Maxamed Aadan oo jooga gobolka Loqana. Ganaana miyaa tiri walaal? Luqganaane, Cabdiqaadir Maxamed Aadan oo jooga Luqganaane. Cabdiqaadir, soo dhawow, ciid wanaagsan baanu ku leenahay. Barnaamijku waa barnaamijkii salaamaha dadweynaha. Idinkaa la idinku talagalay inaad salaanta iyo marxabada iyo damaashaadka ciidda isku dhaafsataan. Yaad salaamaysaa? Walaal, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Qaasatan waxaan u salaamayaa hooyaday aabe oo jooga gobolka. Aye, hore u soco. Hooyaday aabe oo jooga waddanka Canada iyo qaasatan waxaan salaamayaa walaalayaga dhammaan oo jooga waddanka Canada iyo xaaskayga oo joogto gudisho hurdayga caruurta dhammaan. Waa tahay Cabdiqaadir, see looga iiday Luqganaane? Maasha allah, wallaahi alxamdulillah, farxad baan ku yeedinay, waa bashbashi buwaaqan ku yeedinay. Yaad si khaasa u salaamaysaa anagoo fursad kale ku siinayna maadaama aad Luqganaane nagala soo xiriirtay? Isku day inaad fursadda ka faa'iidaysato, si khaasa yaad u salaamaysaa? Waa tahay, aad u mahadsan yahay Cabdiqaadir Maxamed Aadan, Luqganaane ayuu joogaa. Maida, barnaamijku waa barnaamijkii salaamaha dadweynaha. In laysa salaamo, lays bariidiyo, lays marxabeeyana waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo weyn marka la eego shareecada Islaamka. Marka barnaamijkan runtii fursad weyn buu u yahay dadweynaha. Waahay daawadaha xiga ayaan jeclahay markaan inuu yeero. Halo daawade. Halo. Waalaikum salaam. Soo dhawo, magaca halkaan nagala soo hadlayso? Walaal aad iyo aad baan u dhawahay. Magacaygu waa Xuseen Maxamed Diiriye, waxaan joogaa deegaanka Daarasalaam ee gobolka Banaadir. Xuseen Maxamed Diiriye oo Daarasalaam jooga, ciid wanaagsan aan ku leenahay. Xuseen. Haa. Waahay, Xuseen, kusoo dhawo aan ku leenahay barnaamijka.
عيد وناكسن دار السلام سيدي لو عيدي دد بدن دبعا او مغالا جو عيد استنسن دريمي ما شاء الله ادي ادو ما سنتين وغورنتي ان حنفن وادو ما سنتين ان حنا دادين برامجا وغورن فخر سلام يا مدحوينا جمهوريه فدرال الصوماليا لبد قدوميه برلمان كلها كابينيت وقتي ودماضي iyo guud ahaan umada muslimiinta meel kasta joogan gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed. Way. Runtii deegaanka daasaraan oo maaragtay deegaan loo soo dhexay tiro adduunka magaalada Yaraana si fiican baa looga ciiday ilaa maanta ilaa shalay runtii dadku magaalada ka imaanayeen oo iska soo dabo qulqulayeen ayagoo rabay inay maaragtay kula damaashaadaan dadkooda deegaanka. Way. أنا وصدق سيسين أنا يا جعشة أنا سقى سوء سلنتيد. رجي وحن سقى سوء سلامي على بدي دواري. نويد التلفزيون فقط يا أبا محمد ديري يقول هان أصحاب سيد أو فنتي دل كي يجوا دب شوغا. الأم العيد سجارها كان أبو سكرين ضمن عشاء بدي من أول مركز سجود بانو سلامي يا. إذن كي يصح تلفزيون قارن كي يريد يوغا يو maaragtay qaybaha kale oo maaragtay warbaahinta oo dawladda ka kooban tahay inaad in salaama way hayaan oo ku salaamayna albaad ma tan tahay walaal sikriye dabcan de salaanti dadina way yar xiqna de suugaanta yarina waxa wadaa inaad aniga qalbigayga iyo afkayga kala baxday dad badan baa soo xiriiray kuwa badan la xadka telefoonka ku jiraan hase ahaatee inaga iyo dadweynaha doonaya inay barnaamijka ka qayb galaan oo ay salaamays dhaafsadaan waxa ila tahay nasasho u baahna aadiyad marka bal dhinaca farsamada adigoo u baaqaya maxaad inaga iyo dadweynaha jacaysheen ku nasano gal سكريات waxaan soo qabanayaa heeso ku nuuqay fanaanka Axmed Naaji Sacad oo dabcan kamid heesaha ciidaha waxaan leeyahay daawadaasheena nagula nasta daawasho wanaagsan ايام فرح له ايه
kasi oo ku luuqaynaya fanaanka Axmed Naaji Sacad macan dadweynaha waxaan filayaa in de aad ay uga heleen oo ay noola nasteen de maadaama barnaamijka waqti dheer uu yahay maanta. Aad iyo aad. Barnaamijka salaamaha dadweynuhu waa barnaamij runtii ballaaran oo miisaan weyn oo suugaanta ku saabsan ciidda iyo farxadda ciidda aan kusoo gudbinayno. Maida khadka telefoonka iyo dadweynuhu waa sugayaan baan umaleynayaa. Aad iyo aad. Dadal fara badan baa waxa leeyahay khadka soo galayaan dee si barnaamijka maadaama waqtiga iyo barnaamijku ay leeyihiin ay uga faa'iideystaan. Ay uga faa'iideystaan. Way hay. Daawada xiga ayaan jeclahay markana inaan u yeero. Halo daawada. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Way. Daawada. Waxaan filayaa waa ismaqla weyd. Aad iyo aad. dadka qaybtood ayaa laga yaabaa in cilad dhinaca hawada ay ku dhacdo ama dhinaca anteenada aad iyo aad bal daawadaha kale aan eegno doonaya inuu barnaamijka ka qayb galo. Asalaamu calaykum, soo dhowow. Daawada, adigoo codkaaga kor u qaadaya, magacaaga oo saddexan iyo meesha aad joogto. Fadlan codkaaga kor u qaad, magacaaga oo saddexan noo sheeg. Waa hagaag. Khadra Abukar Boondheere joogta. Soo dhowow, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Barnaamijku waa barnaamijkii salaamaha dadweynaha, adiguna dadweynaha Soomaaliyeed baad ka mid tahay gobolka Banaadir ku dhaqan amaba gobollada kale ee dalka ku dhaqan, yaad uga faa'iideysanaysaa barnaamijka oo salaamaysa? Waa hagaag. Ummadda Islaamka oo dhanba salaam baad u dirtay, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Fursad kale aan ku siinaynaa, yaa si khaasa u salaamaysaa oo aad jeceshahayna barnaamijkan uga faa'iideysato? Waa hagaag. Cid aad ilowday oo aad isleedahay waad yacnii salaan ayaad u diri kartaa, waad ka faa'iideysan kartaa fursad kale aan weli ku siinaynaa. Dadka qaybtooda yiraahda waa naga tagtay, waxaan noo salaamo weyday. Aad iyo aad. Barnaamijku waa barnaamijkii dhacdooyinka maanta. Waa salaamaha dadweynaha, raalli ahaada. Xayndaabkii waa ka baxay. Ciid wanaagsan aan ku soo noqdo xayndaabka. Ciid wanaagsan waa barnaamijkii salaamaha dadweynaha. Maida Khadra Abukar Maxamed, degmada Boondheere. Naga soo wacday. Waxay noqotay gabadhu horeysa degmada Boondheere nagala soo xiriirtay. Degmooyin kale oo gobolka way jiraan dabcan. aad iyo aad waa runtaa degmooyin kaloo nagaga soo xiriira waa jiraan. Barnaamijka aan sii aan baqaadna khadka telefoonka Maida qofka ku jira, soo dhaweey. Way hay. Daawadaha xiga ayaan jeclaa markana inaan u yeero. Halo, waalaykum salaam, soo dhowo. Laba magac halkaa joogto, codkaada sare u qaad walaal. Weli dee si fiican kuuma maqalno, codkaada sare u qaad, adigoo si deganna u hadlaya oo magacaada saddexa noo sheeg iyo halka aad joogto. Muxsin miya oo jooga beled Buliburde. Muxsin, soo dhowo kuleenaha walaal. Ciid wanaagsan. Buliburde sidee looga ciiday? Yaad jeceshahay inaad salaanto? Kusoo dhowo barnaamijka. Muxsin, si fiican ha lagu maqlo. Dad baa ku daawanaya Soomaaliyeed, dadka aad salaamayso, codkaaga isku day inaad kor u qaado fadlan. Hore u soco.
barnaamijka la soo xiriiraya intooda badan aad bay u dadaalayaan runtii. Waxaan idinku codsanaynaa, idinkuna adkaynaynaa in aad maadaama fursad yar haysataan aad codkeenna markasta na deeqsiisaan annaga iyo dadweynaha intaba. Way maadaama dee asxaab ehelo iyo aad salaamaysaan farxadda ciidna aad la wadaagaysaan daawadayaasha kale ayaan jecelahay markaan inaan fursadda siino daawadaha xigasagri. Waa tahay daawada soo dhowow ciid wanaagsan kullu caam waantum bikhayr. Magacaaga iyo meeshaad ku sugan tahay? ciid wanaagsan. Magacaaga iyo meeshaad ku sugan tahayna noo sheeg. Cabdisaaq maxamed nuux, degmada warta nabadda. Cabdisaaq, waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Yaad salaamaysaa oo barnaamijkan aad u marinaysaa salaan iyo marxabayn maalmaha ciidul adxa awgeed? Marka hore waxaan salaamayaa inta barnaamijka baadiyeynaysa iyo inta farsamada ku haysa raacda iyo umadda islaamka ah. Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan. Hore u soco. Awal waxaan salaamayaa saaxiibkayga caaliga Cabdisaaq Cabdiqaadir iyo damaashiida Xamdi Maxamuud iyo dhammaan intii aan ku wada celinna maanta degmada warta nabadda. Yaan ka tegin saaxiibkayga caaliga ah aad iyo aad wasaaradda faafinta inta ka shaqeyso anagu aan ka midnahay annaga waxa weeye salaantaas kaaga gudoonay waana gaarsiinaynaa. Intii ku maqlaysa ama ku daawanaysaana way kaa qaadeen dabcan salaanta. Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkii salaamaha dadweynaha ayaynu weli bartanka kaga jirnaa daawadayaal. Meel kastoo aad joogtaan ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay. Ma idahay? Way hay daawadaha xiga ayaan jeclaa fursada inaan siiyo. Halow daawade. Waalaikum salaam. Magaca halkaa joogto? Maxamed Cartan oo jooga magaalada Beledweyne. Soo dhowo ayaan ku leenahay walaal. Yaad salaamaysaa oo aad jeceshahay inaad halkan ciid wanaagsan ka tiraahdo? Waayahay, yaad si qaas aad u salaamaysaa halkan adigoo fursadan ka faa'iideysanaya? qof igu qaaliya buu kuyiri. Qofka igu qaaliga ah maxamed oo kugu qaaliga ah magaciisa inaad sheegto maxaad diidaya? Waan salaamayaa magaceedana. Waxaan filayaa si qaasa in adiga lagu sheegi doono markay noqoto, laakiin hadda mar kale inooga dhig. Aad baad umahadsan tahay. Waxay ila tahay qofkaasi adiguba ku garanayaa hadda salaantan aad iyo aad. Ciid wanaagsan maxamed. Beledweyne see looga ciiday? Beledweyne waxaa looga ciiday si wanaagsan oo nabad ah. Agaashiin Soomaaliga leh naga qaldan yoogii, laakiin si caadi looga ciiday. Dhanka lacagta shilin Soomaaliga, maadaama caruurta ka hor imaaday waxay isleeyihiin ciid mubaarak mufti. Ciid mubaarak mufti marka lagu dhaahay shilin Soomaaliland ayaa ka jirta ATC ayay ku jirtaa. Adigoo ahay xataa inay kaa baxda laga miyaawo waxaad leedahay iguma jirto. Aad waa run. Maada dhibkaas waa dhib reer Beledweyne keliyaan haysana, Soomaalida oo dhan haysta. Waana laga bixi doonaa insha allah bidni illahi alkariim. Way hay markaan dabcan dhankii sugaantii ayaan aad iyo aad dad badan baa sugaan inaga sugayo oo jecel hal daawada laga hormariya leeyahay. Aad iyo aad maadaama dad fara badan ay khadka soo galaya. Way hay aan fursad siino daawadaha khadka telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Way dabcan waan ismaqlan la'aanaa daawadaasi.
waxaan siinaynaa mar kale fursad dadweynaha iyo qofka hadda ku jira telefoonka. Halo, salaamu calaykum. Soo dhawow, ciid wanaagsan, magacaaga oo saddexan iyo meeshaad ku sugan tahay. waxaan u gartay Hana Cabdi Ciise. Xanaan Cabdi Ciise, ceelasha biyaha duleedka Muqdisho, Muqdisho ka mid tahay. Waa qofka ugu horreeya ceelasha biyaha, nasu salaama. Barnaamijka kaga soo qayb gala dadweyne Soomaaliyeed oo badan baan halkaas ku nool. Soo dhawow, adiga barnaamijka salaamaha dadweynaha ka faa'iideysanaya, Xanaan, yaad salaamaysaa oo aad salaanta iyo marxabaynta ciidul adxa u diraysaa? waa gartay. anaguna ciid wanaagsan baan ku leenahay dadka aad salaami lahayd ee asxaabiya qaraabo laha iyo kuwaad si khaasa u salaami lahaydna dabcan way ku maqlayaan ama way kula socdaan, salaantaaduna way gaari doontaa. ciid wanaagsan ku leenahay Xanaan, xaaladda ceelasha biyaha maxaad warbixin oo naga siin kartaa? see loo iiday, xaalku see yahay? aad ba maadsan tahay. Hay, sigrii daawadaha xaga ayaan jeclahay markaan inaan sii halo. Halo daawade. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawow, walaal, magacaaga halkaa joogto? Halo. Halo, asalaamu calaykum. Wa calaykum salaam. Adigoo isdejinaya, magacaaga halkaa joogto? cabdiraxmaan halkee ka soo hadlaysaa? cabdiraxmaan soo dhawow aan kula nahay, imise jir baa tahay? maasha allah, ciid wanaagsan aan ku leenahay, yaa salaamaysaa? yaa kala salaamaysaa? iyo dowladda. waa taa cabdiraxmaan, yaa dowladda ka salaamaysaa? waa tahay, aad baad umahadsan tahay. degmada Dayniile ayaad nagala soo xiriirtay, adiga iyo asxaabtaada see loo ciiday? haye, waa tahay cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay. ciid wanaagsan ayaan ku leenahay adiga iyo ehelkaaga iyo asxaabtaada. soo barbaar barwaaqo ku noolow, aad baad umahadsan tahay. ciid wanaagsan. barnaamijka looma kala harin de? barnaamijka ha, caruur iyo caruureba looma kala harin, waa lagu dhan yahay. daawadaha xaga sakriya. halo, asalaamu calaykum. halo, halo, asalaamu calaykum. daawade, mana maqlaysaa? aad baan uga xumahay daawadahaas, dabcan fursad ma uusan helin oo cilad dhinaca telefoonka ama atenada ama wuxuu kaloo hawada ah ayaa ku dhacday, bal daawadaha kale aan fursada siino. halo, asalaamu calaykum. wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatuh. soo dhawow, ciid wanaagsan baanu ku leenahay, magacaagu saddexan iyo meeshaad ku sugan tahay? luuq ganaan. soo dhawow, ismaaciil, barnaamijku waa barnaamijkii salaamaha dadweynaha, meel dheer baadna kasoo tiigsatay ood kala soo xiriirtay adigoo luuq jooga iyo annagoo caasimada dalka Muqdisho joogna, ayaa hadda barnaamijka si toosa ugu wada jirna, adiguna khadka telefoonkaad kaga qayb galaysaa, anaguna studiyihi baan life u fadhinaa. soo dhawow, yaad salaamaysaa munaasabadda ciidda awgeed? waan dhawahay walaal, waxaan salaamayaa
adigoo ah hadiyaha barnaamijka iyo walaashay maciido aadan islaam aragtin qaan koowaad. Waa hagaag, hore u soco, yaad kaloo salaanta gaarsiinaysaa farxadda la qaybsanaysa? Waxaan salaamayaa hayarkii ugu weynsugo jikanado iyo caruurtiisa iyo dhammaan ummadda Soomaalida meel walba ay joogaan. cidaad si khaasa u salaamayso Ismaaciil ma jirtaa? Way jirtaa walaashay Cismaan Maxamed Aadan oo dhacay oo joogta wadanka Kenya, khaasatan Nairobi. Aad u salaamaya caruurteena. Waa tahay walaashaa, salaanta way dabcan gaaraysaa, wayna ku maqli doontaa ama way ku maqlaysaa inay xilliganba ku daawanaysaa laga yaabaa. Barnaamijku waa salaamihii dadweynaha. Maxaad tahay? Waa sakriyad dhankii suugaanta ayaan jecelahay. Dhankii suugaanta. Daawadayaasha waa u soo noqonaynaa. Daawadayaasha khadka ku jira iyo kuwa doonaya inay soo galaan iyo innaguba waxay ila tahay nasashadu waa qayb barnaamijka udub dhexaad oo ah oo kamid ah. Waa daawadan siinayna kadib waxaan doonaa dhanka farsamada oo dabcan heeska xiga inoo soo xuli doona. Halo daawade. Halo. Soo dhow, magacaan ka joogto? magacaada ku celin markale. Magacaygu waa Abdushir Xuseen oo jooga degmada Balaxa oo gobolka Gedo. Abdurashiid oo jooga Balaxa oo gobolka Gedo. Soo dhawo aan kalena maanta barnaamijkan dabcan dad fara badan oo gobolka Gedo joogaan la soo xiriiray. Si gaar ah farxad bay noo tahay annagoo dee laba gobol aad u kala fog joognay inaan barnaamijkii aan ka wada qayb galayno. Yaa jeceshahay inaad halkan ciid wanaagsan ka tiraahdo walaal? Walaal dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad noo salaamaya kulu caam maanta baqar. Waxaan leeyahay ciidan sidoo kale too ku gaara farxad walaalay bashoosha barwaaqo. Waxaan kala salaamaya dhammaan madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed cabdullaahi farmaajo. Waxaan leeyahay kulan madaxweyne si qaas ah kulu caam maanta baqar ciidan sidoo kale too ilaahay farxad iyo bashoosha ay wadanka ka helayaan Allaah u gaarsiiyo. waa tahay daawadayaashu aad bay u badan yihiin, khadka telefoonkeena ku jiraan fursadda inta badan ee barnaamijkan iyaga iskale. Soo dhow daawadaha ku xiga, magacaaga iyo meeshaad joogto. Ciid wanaagsan, aad baad mahadsan tahay. Soo dhawow, xageed joogtaa? Magacaagu saddexan noo sheeg. Siki aad u mahadsan tahay Bishaar Axmed Sheekhuulkheyr, waxaan deganahay degmada Talaan oo ka tirsan degmooyin gobolka Baraadir. Bishaaro, barnaamijku waa barnaamijkii salaamaha dadweynaha. Degmo ka mid a degmooyinka gobolka Baraadirna waad nagala soo xiriirtay. Sida maacido ay sheegtay, Kaaraan xagee ka degan tahay? soo dhawo degmooyinka oo dhan waa degmooyinkayga. Inaad deris noqotaan baa laga yaabaa xataa haddaad xaafadda sheegto. Xaafado badan ma aqaano, dad badan oo yaqaana jira malaha. Laakiin xaafado hadda Jabuuti, Argentiin, gawdhaha marka Jabuuti ay joogtaa, Kaaraan aad ayaa badiyaa. Aniga waxaa laga yaabaa inaan tago oo kasoo noqdo. May xaafado badan dhowratay ayaa ku yaala. Waa tahay Bishaar, soo dhowo, ciid wanaagsan. Yaad fursadan uga faa'iidaysanaysaa oo salaanta ciidda aad la qaybsanaysaa? maamadeeda qaaliga maamaxweyne Xaaji Xasan oo Muqdisho
wanaagsan maxaan ku salaamayaa gabadha habaruurta u ahay ee riyaan fadiin cabdi iyo gudahaanba waalidiinteyda iyo ehladeyda iyo asxaabteyda markaa saaxiibada kale aan salaamsii aada waxaan u salaamayaa baadan saxaafadda kuwa aniga ii dhow walaashay nimcashiino maaydin fadiin diblaabeed sikiliye fu-aad cabdigeele iyo fu-aad cabdikalaf maxamed cabdiwuli iyo xabiib axmed cali axmed salaad shiiqo iyo cabdirasaaq maxamed faarax shiine iyo maxamed ibraahim cabdulla biibaaye dhammaan saaxiibada kale ee warbaahinada ka howlgalo waxaan salaamayaa burhaan diini faarax muraamayo abulxuseen iyo alustaad maxamed cumar maxamuud baakacade dhammaan dadkaas markaan salaamo taageerayaasha kuwoodaan ugu jecelahay ee dibluus jersey taageero meel walba ay joogaan ay hadda iga daawanayaan waxaan leh ciid wanaagsan madaxda qaranka madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo aada u salaamayaa maayarka gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed cumar finishkan degmada aan deganahay ee kaaraan abshir kaaraana aada u salaamayaa waxaan salaamayaa madaxda xisbiyada qaran ee waddanka ka jiro sheekh shariif sheekh axmed maxamuud iyo waxaan salaamayaa xasan sheekh maxamuud guud ahaanba madaxda kaleetood iyo ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka ee xasan cali kheyre kusimaha hadda xilka ra-iisul wasaarnimada waddanka haya iyo ra-iisul wasaare xukxigeenkii hore mahdi maxamed guuleed qadar aan salaamayaa iyo waxaan salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka aada u salaamayaa dhammaan marka halkaas naga soo tago madaxda waddanka kuwa joogta iyo kuwii soo maray iyo kuwa imaan doono dhammaantoodba sikriyo waxaan leeyahay ciid wanaagsan waa tahay bishaaro su-aalaad baa ku horyaalla inaad ka jawaabtana loo baahan yahay qiyaastii hal daqiiqo iyo wax ka badan ayaad hadda yacni isku xir dheer aad samaysay oo dad shacab iyo madaxba aad ku salaantay adiga shakhsiyan bishaaro ma ardayad baad tahay mise waad shaqaysaa maxaad qabataa aad iyo aad waa meeshaad markaa waa meeshaad waa meeshaad aftahanimada ka keenta wey aad u mahadsan tahay qoftaan looga dhawaata aad iyo aad bishaaro aad ba u mahadsan tahay waxayna tahay cidna kamaadan tegin aftahanimada iyo hadalka iyo weliba sida abdayd u tahay oo ay madaxda qaranka xilka haysa iyo kuwii tegay iyo intaba ay ula socoto aad baad mahadsan tahay ciid wanaagsan baan ku leenahay degmada kaaraan xaaladeeda adigoo soo koobaya see looga iiday waa tahay bishaaro khadka telefoonka ayaan jeclaa sikriin markaan inaa u yeero halow daawde halo asalaamu calaykum halow daawade way hay daawadaas waan ismaqlaanahay dhankiismaqlaanahay dhankii suugaanta dhankii suugaanta maayada maxaad inoo soo qabanaysa waxay leeyihin dee anagaa nalo daaya markayna dabcan barnaamijka waxay ka yihiin udub dhexaad ama waa tiirka ugu muhiimsan wax diidaya ma jiraan inay dookhooda usoo gudbiyaan shacabka soomaaliya way hay inala daawada ayaan leeyahay suugaanta inoo soo xuleen farsama yaqaaniinteena telefishinka qaranka iyo studiyeena muqdisho Hadi mawla kumusi hoy, ayan leba tahay
si ay ku luuqeeniyeen fanaaniinta Maxamed Ciid VK, Khatra Saleema, Nadir Nairus iyo Sahra Ilaays. Looma kala arin heesta deeg. Hablaha u badnaa. Xadiga geeska iyo martidoodii wey. Si guud macnaha. Hay, looma kala arin. Aad iyo aad. Waa xadiga geeska iyo martidoodii. Nadir Nairus oo dabcan aan filayo inay Nairobi degan tahay. Barnaamijku waa salaamaha dadweynaha warbaahinta qaranka, telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho ayaa si toosan u la socotaan daawadayaal. Idaysan anigoo Zakariya Khaliifa iyo walaashay Maayida Muxiidin ayaa barnaamijka idin tabinaya ciid wanaagsan ayaanu idileenahay isoo noqod wanaagsan markale Maayida khadka telefoonka iyo dadweynaha way ahay daawadaha khadka ku jira halo salaam aleekum wa aleekum salaam waxaan ka dhigayaa sidoo kale ciid wanaagsan ku leenahay magacaaga halka joogto hono Sadia or Joktam, rather, but doing a hint of my house at the Sadia is man Abdul Rosa. Solo, Glenala. What do I say? I hear Salami saw what he do next and her cancalella. Zakariya daawadaasha xiga ayaan dabcan fursad siinayna maadaama barnaamijkan
dadweynaha iskale barnaamijkan dadweynaha ayaa iskale anaguna dadweynahanu halka u fadhinaa inaanu barnaamijka kusoo dhaweyno khadka telefoonka farxadda ciidana aan la qaybsano khadka telefoonka dhegeystaha ama muwaadinka soomaaliyeed ee ku jira halow salaamu calaykum soo dhawo walaal haye magacaagoo saddexan iyo meeshaad joogto ka xumahay dabcan wiil dhalinyaro ah ama wiil yarbo ahaa si aan codkiisa ka dareemayay laakiin telefoonkii baa ka go-ay waxaan jeclahay inuu fursadaha dambe ka faa'idaysan doono khadka telefoonka kale qofka ku jira maayda halo asalaamu calaykum halo halo daawde halo asalaamu calaykum waalaykum salaam soo dhow walaal adigoo dee ka yara sekanaya maalada sanada saxmed ah ayaa joogtaa oo mashquul ah si lagu maqlo codkaadana sare u qaadayo magaca halkaa joogto kurali mar kale cabdixamiid oo joogo holwadaag bari urdigle soo dhawo waan ku leenahay yaad jeceshahay inaa halkaan ciid wanaagsan ka tiraahdo ayahayaan kuxun xaqadka ayaa ka go-ay daawadaasha xiga ayaan dabcan jecelahay inaan siino barnaamijka waa tahay aad iyo aad daawadaha xiga soo dhawow haddii aadna maqlayso magacaaga iyo meeshaad joogto halo daawade halo asalaamu calaykum halo ka xunnahay khadka telefoonka ayaa muwaadinkaas ama daawadahaas aanu iska maqli weynay barnaamijkii salaamaha dadweynaha ayaan weli ku guda jirnaa ayahay dadka ina soo wacay waxaan ku codsanaynaa dee inay telefishinka iska fogeeyaan ama halka ay nagala socdaanba siaanu isu maqlo meel buuq badan oo dad badan la joogaan xitaa haddii ay dadka ka dhex baxaan ama dadku ay inta qofkaasi uu salaanta iyo gudbinayo ay codka ka yarayaan aad iyo aad daawadaha xiga halo asalaamu calaykum khadkaa ka go-ay qofka xiga halo asalaamu calaykum qofka xiga khadka telefoonkeena u gudbaynaa halo asalaamu calaykum daawada soo dhawo halo halo asalaamu calaykum ciid wanaagsan mana maqlaysaa halo waa tahay khadka telefoonka waxaa moodaa in ciriiri badan uu ka jiro waa la ismaqli laayahay waxaana keenaysaa dadka doonaya branka inay ka qayb galaan iyo weliba xiriirka kale ee bulshada gobolkan banaadir ku nool iyo gobolada kale ee dadka oo khadka telefoonku sometimes maalmaha ciid oo kale aad buu mashquul yahay badan baa xiriiraya aad iyo maayda bal qofka khadka telefoonka ku jira halo daawade halo asalaamu calaykum wanaagsan oo aan huno magaca halkaa joogto farxiin yuusuf oo joogta degmada daynil ee gobolka banaadir waynu kaa qaada walaal yaad kaloo jeceshaa inaa halkaan ciid wanaagsan ka tiraahdo ujeedaa farxiyo yuusuf iyaduna gabar yar bay ahayd oo soo kacaysa jecleyd barnaamijkeena ka qayb gasho muwaadinad soomaaliyeed degmada daynila joogtay ciriir iyo ma garanaysa mashquul tiro badan oo hawada iyo dhinaca antenada ka jira darteed telefoonka baa ka go-ay waa jeclaan lahayn inay fursadaa ka faa'idaysato oo ciday rabtay ay salaato daawadaha kale ee khadka telefoonka ku jira haddii aadna maqlayso soo dhawow ciid wanaagsan magacaagu saddexan iyo meeshaad ku sugan tahay halo daawade halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum waa hagaag maida waxa weeye barnaamijku waa barnaamijkii salaamaha dadweynaha ilaa iyo hadda waxaa inala soo xiriiray dad soddon qof kor u dhaafay
dhammaantoodna waxay wada salaameen ehelkooda, asxaabtooda iyo qaraabadooda iyo madaxda qaranka, warbaahinta qaranka, dadka ka shaqeeya hawlgalka, oo anagu aan ku jirno, fursad fiican bay heleen. Dad intaa ka badan baa khadka telefoonka weli kusoo jira. Hase ahaatee, dadka qaybta telefoonadu waa ka go'ayaan. Waxaan se jecel lahay in ay barnaamijka si degan uga qayb galaan oo uu khadka u hagaago. Bal qofka khadka ku jira hadda aynu eegno. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa tahay maadooy magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya oo aan joogno. Ciidul Adxa ama ciida Carfo waa ciid aad iyo aad qaali ugu ah muslimiinta iyo Soomaalida intaba. Yacnii anu markaan magaalada dhexmarayay shalay iyo waa arkayay dhalinyarada iyo asxaabtii iyo ehelkii iyo dadweynaha kale iyo caruurtaba aad u faraxsan yihiin. Goobaha dalxiiskay joogaan, magaalada dhexmarayaan, basaska ama caasiyada ay isticmaalayaan, xaafado kala duwan bay u socdaan, baabuur khaas ay wataan. Qof baa laga yaabaa inuu degmooyinka geesaha ah magaalada uu ka yimid. Marka runtii aad bay uga qayb qaateen. Khadka telefoonka ayaan jeclaa markaan inaan u yeero. Halo, daawade. Halo, salaam aleykum. Wa aleykum salaam. Soo dhawoon kulan walaal. Magacaaga joogto? Magacaygu Cali Cabdinuur Cali, ama meel aan joogaa. Cali Cabdinuur Cali, qofkii ugu horeeyay dabcan degmada Xadrooyin naga soo xiray. Naga soo xiray, aad iyo aad. Ciid wanaagsan ay leedahay, ciid wanaagsan aan kula lahay. Aad baan u fiicnaa. Soo aye Cali, yaa jeceshahay inaad ciid wanaagsan tiraahdo halkaan aad ka salaamto? Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan. Akka xumahay degmada Xamarweyne barnaamijkeena ka qayb gasho ayay waqti badan ku bixisay laakiin wuu ka go'ay telefoonka. Daawadaha xiga, halo, asalaamu calaykum daawada. Haddii aad na maqlayso, daawadaha xiga muwaadinka Soomaaliyeed ee khadka telefoonka ku jira, soo dhawow, ciid wanaagsan, magacaaga iyo meeshaad ku sugan tahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Halo, asalaamu calaykum daawade, ma na maqlaysaa? Way hay, qadka ayaa ka go'ay dabcan, daawadaasha kale soo wacaya fursad ayaan siisiin doonaa. Sikriye, qadka de qaybihii dambe barnaamijka aad buu wuxuu u noqday mashquul zaa'id ah. Aad iyo aad, qaybihii ugu muhiimsanaa barnaamijka waaye. Halo, daawade. Asalaamu calaykum. Wa calaykum salaam, soo dhawoon kulan walaal, magaca halkaa joogto? sidoo kale annagana ciid wanaagsan aan ku leenahay. Marka salaantaas ayaan dirayaa. Waa arrimarkii igu horreysay. Haddaan wax khalday untaqaana waa kaasaha raalaha laga maasha allah. Ku faraxsan anagu de markii ugu horreysay inaad telefishinka qaranka aad eheladaada iyo asxaabtaaduba aad ka salaantid oo maalintii labaad ee ciidul adxa. Ciid wanaagsan ayaan annagana ku leenahay. Maasha allah, maasha allah. Waxa waaye untaqaana inta ayaa ahaldayda salaamaya kulli inta mataqaana muuqayeen muhiim taqaana waxaa taqaana luul mutaxadiyaan salaamaya bayn mutaxadiyaan salaamaya faamu mutaxadiyaan salaamaya mahad mutaxadiyaan salaamaya leyla mutaxadiyaan salaamaya isaan mutaxadiyaan salaamaya taqaana madiina xasan xadiyaan salaamaya daara xasan xadiyaan salaamaya sayna xasan xadiyaan salaamaya intaas oo dhan waa walaalahay waa salaamaya
عيد السنة أيام أنا أقول لكم أنها قريبة جدا بقى برنامج كا. أعترف كسرت كي سنة بشوتي يا بواب إلى المدرسية إي مثلا أنا وأنت كاين وتجن إن شاء الله بإذن الله. نظيفة عمر حسي هذا الله صنت هديك ماذا كاران ما دام فرصتي كوات كوتا حرجينا فرصت الضبان إلى هذا الشو واتكسو قيم كشو برامج هذا وبعدين تقرنك برامج كي سلام هدد ولها ما إذا طيب هي ضبان يعني سنسو قارني داودها أقول ضبان بيا أيان شعلا هيلا فرصت سيو هلو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أدبادو نصيب بضنطة هاي aad baad u nasiib badan tahay waxaan noqotay daawadihii u dambeeyay oo aan fursad siinno si uga qayb galo barnaamijka salaamaha dadweynaha ee maalmaha ciidul adxa ama ciida carafa soo dhow ciid wanaagsan magacaaga saddexan iyo meesha joogto ibraahim maxaa lagugu daraa ibraahim magacaaga saddexan ibraahim cismaan عثمان فرصت كلام كسيرة أنا ما دام عندنا قط تقف كي قدام بيجي ولي فرصت بقول لمن يا سخاصة والسلام السعودي سلام هذا هاي سلام خاصة يا أدري كرت على قلبته. waatahay daawadayaal iyo dhegeystayaalba waxaan xalliyay hal qof ayaa la soo gudbiyay oo qadka ku jira inta aanan dabaan soo gabagabeynin daawadaas ayaan ugu daba marinaynaa halo asalaamu calaykum soo dhow magac halkaa joogto ayaa halkaa joogtaa ayaa salaamaysa waatahay gabagabadii barnaamijkeenii salaamaha dadweynaha ayaanu soo gaarnay dhammaan ummadda soomaaliyeed ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay intii barnaamijka fursad u heshay inay ka qayb gasho aad bay u mahadsan yihiin inta kale ee jecleed inay ka qayb gasho oo ay halkan salaamaha dadweynahooda ama ehelkooda ama asxaabtooda ay u diraana waxaan u rajaynaynaa fursadaha dambe inay ka faa'idaystaan barnaamijka salaamaha dadweynaha anigoo zakariya khaliifa iyo walaashay maa'ida muxiidiin ayaa idiin soo saarnay idiinna tabinaynay dhinaca farsamada waxaa qalabka iyo migsarada iyo kombyuutarada inoo kala hagayay carab cabdiweli iyo weliba injineer cabdikhadar stuudiyaha tabinta tooska waxaa kaamarooyinka inoo kala hagayay daadir haaruun barnaamijka lamid intaas kaga isugu iman doono waxaan idinkaga tegaynaa heestii ku saabsanayd maalmaha ciidda ama ciidaha ee fanaanadii weyneed ee soomaaliyeed maryan mursal ciise bota I'm
عالم كودا وما نمعانو عدل نسيه عيدا.